واشاني تومانكا بيشا ديسمبر سنة لباتن كوبي لباتن وحانا عمر كوحو حاتكوزو لباتن ورقة دوني دا قضو بضعنا دا قوغاين انا وحاكم دا ورقة قدن بيه دورشادة كسو حات الجوهر مسؤولين كثير سنة وزارة ورفافين تجمهورية الصومالية وارما دورا كلاها اللي هي أدق حوتيقة UNHCR سفير كعصوبة الدولة دا سويدان وكل موكا بلابين بقال لدى مغدشو كلان وينيه اللي حادة دبو إيجيس دا وحبرشادة دالكا أو لغد دافرين مغدشو مدح كثير سنة قل مدوك أو حرون قناع سيكا حرق جريل وصم الرئب فضب دا سيوكوة كلي حياتكم أغلي دونتان كنا ضابط دونتان ورركنا الدوني دا يكسو الرواد إيجي وينتا سيكا فافاسان marka la isku soo noqdo wanaagsan saaxiibayaal ismaqal wanaagsan waxaan ku bilaabaynaa doorashada ka socota dowlad goboleedkan ee Shabeelle gaar ahaan magaalada Sijowhar waxa maanta lagu wadaa in ama barito ilaa iyo maalinta qamista lagu wada la soo gabagabeeyo ee doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya musharaxiin dhowra oo ka qayb galay ayaa qaar kood isaga haray maalintii shalay ahayd qaar koodna maanta ayay hareen halka maalinta barita ee qamisa lagu wadeen gabi ahaanba la soo gabagabeeyo doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya gaar ahaan xildhibaanada ee Shabeelle ku metali doona dawladda Soomaaliya waxa ku soo kordhana saaxiibayaal wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa wasaaradda warfafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa magaalada Muqdisho kula kulantay madax ka socotay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR mas'uuliyiintii kulankan ka qayb galay waxaa markaasi ku gudoomiyay Muqdisho wasiirka wasaaradda warfafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Cusmaan Abuukar Dube waxyaabaha uu kala hadlay waxa qayb ka ahaa sidii hay'adda qaxootiga UNHCR ay gacan uga geysan lahayd ka caawinta ummada Soomaaliyeed marka ay jiraan xaaladaha kala duwan gaar ahaan arrimaha bini'aadamnimo oo mararka qaarkood ka dhaca deegaanada dowlad goboleedyada dalka gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed oo in badan oo kamid ay ku soo noqnoqdeen xaalad biyo la'aan abaaro iyo kuwo kale oo dhowr ah dhinaca kale nadeeyno ogno safiirka cusub ee dawladda Iswiiran ay u soo magacowday Soomaaliya isla markaana warqadaha aqoonsiga uu dhawaan ka gudoomay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Ben Lingard ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulamo kula qaatay xubno ka socday golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa kamid ah gudoomiyaha golaha shacabka oo kulankaas uu ku helinayay xogeyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulankan ay wada qaateen labada dhinac ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka ee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Iswiidhan kulanka markii uu soo gabagabeeyay kadib waxa warbaahinta la hadlay xogeyaha ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxaana uu ka warbixiyay kulankan iyo xayawaad dirada lagu saaray waxa runtiina laga wada hadlay maadaama Iswiidhan ay tahay wadanka Iswiidhisku yahay wadan macragtay xiriir weyn la lahaa weligiiba Soomaaliya oo cooperation fiican ka dhaxeeyo xagga wax sarka aad wax walbana ka qayb gashay oo sanadkii dhaweed oo kale 100 milyan lacag ah hataa maaris ku bixisay Soomaaliya waana wadanada runtii aad u tixgeliya maaragtay dalalka soo koraya sida dalkeenno kale qodobka labaad oo muhiimka ah wuxuu ahaa in doorashadani la wada sugeeyo inay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay isla wararkan muddishan ku gudbi jirnaa kulan weyni lixaad ee dib u eegista waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta laga daafuray iyadoona wasiirka wasaaradda injineer Cabdullaahi Abuukar Haaji uu ka daafuray magaalada Muqdisho waxa ka qayb galay daladaha waxbarasho ee dalka waalidiin wasiir ka tirsan xukuumadda xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa qayb ka ah kulankan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedyada dalka oo ugu horeeyso wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa ka hadlay oo weliba daafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya injineer Cabdullaahi Abuukar Haaji oo sheegay inuu ku faraxsan yahay kulankan lixaad inuu ka daafuro magaalada Muqdisho waxa maanta farxad noo ah oo aan aad ugu faraxsanahay inaan furno shirkan lixaad ee dib u eegista waxbarashada oo rajaynayo in lagu xalin doono caqabadaha horyaalla waxbarashada dalka si horo loogu dhaqaaqo dhuusa mareeb madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedkaasi Cali Daahir Ciid ayaa dhuusa mareeb waxa uu ka xarig jiray xarun ganacsi gaar ahaana waxa uu gabi ahaanba ku booriyay dadka ka shaqeynaya xaruntan in shaqo abuur ay u sameeyaan dhalinyarada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug
وحنا وشيء إن مرر فرق بدن ومدى الصوماليات جارهنا جناح سددا جناح سجيل يركوه يستر دوس مرة باي باغي يوكل دوبن وجه ديين دولة جبلات كاسة أو وهر يوم ذحينها دولة جبلات كاسة أحمد عبد كاري خورقار يوك حجن جيس على داير عيد أنا وشيء مهم تاع عبين تدد ك جناح سيادة جارير كله وده مجالات دوس مرة وحن رجينا يا إلهي دوي دقي في عن إنه وقبته جارهان زولين تا بنجي وحن فريا ما كعد سنية إن كان عصت هذا يريح لجور قبو لما الجليو يجونا يسوع عليا وحي لسيو أديك بنجي وا وحيابها متغنى يدتك كلا أكو كلا هرمران إن دابشيل بنك سوماليا شغاليسين بدن بيكسر ميس حقيقي دي وأنا وجمع هاد علنا إن قل مدوقنا حربنا إن شاء الله إن شغابور بدن يكسر ميس مقدش عندي بقول الله بنا وزير بحانك وزارة مالية حكومة فضل الكسوماليا وحفيز كي سمعتك قابله وفد كسعودي أم وكيل ك UNDP مركز مشاريع كلا دون كفولين يسوق ده هذلك حنا وكلها الله يسدي دخلها يوجا كابل هايين سوماليا وحنا وزير بحاجين كمان كوكلا كصاق بجوه كده بوربان توش شيء إن ديرة دلوقتي صار كلا كان سدي ذلك دخله يسسر لوجو قادلها يهرمرين تمشاريع ده كلا دون هي هذا UNDP كفولين يسوق ده هذلك دخلها دبات ده وكرسي جناس دبات ده وكرسي تبردنا ذي حاجة قلب كعافي مات ونكلا هذا اللي مركو حياة فرصة دوينا نفقوض برنو وذا شقينا أي نفقوض يلان كرنو سلو فليو مشاريع دا سوماليا يو ان دي بي كفولينيس وكل كي وذا شقينا يو ان دي بي يو وزارة دا مالية دا دار أحان هرومركا نخالها سوماليا iyo mashariicda laga fuliyo wadanka runtii UNDP waa hay'ad weyn oo aad iyo aad talo weyn ku leh kaalmada Soomaaliya bulshada iyo sidoo kale maamulka magaalada Gaalkacyo ayaa deeq raashin waxa ku wareejiyeen taliska ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed qaybta gobolka Mudug oo halkaas hawlgallo kale duwan ka wada gudoomiyaha amniga magaalada Dhuusamareeb waa duqa magaalada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaali ayaa sheegay in marar bay diyaar u yihiin garab istaaga ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ee wada hawlgallada amniga lagu sugayo dadka bulshada qiimaha badan dalyada qiimaha badan gudoomiyaha Baashi iyo mahadiga saaxiibadeena iyo hoggaamiyaha taliya Cabdinaas iyo laamiga amniga ee runtii ee taliya Cali Yare iyo ragga dhamaan gacansiintii bulshada lagu ururiyo xoolahan qiimaha badan bulshadana waxaan leenahay waa mahadsantiin أجر بنا الله إن كسيو ودلكني يدينتني يدتكني وحكو دفاع عن حولهان عن عصان إن مركلة ومركلة إن سيو دان تاجر هذا إن شاء الله تعالى جد ودفاع رنتي أما دو حرنت قبل كم يد قدومي شعب دمنان بنيته يحلون بشير خيارة وعرب ما إن شاينو إلهي وقت عودة ورقتين وخير بهن كوب بدله markan aan eegno UEFA Champions League ayaa bilowday kooxo qaar ayaa xalay iyagu oo waliba waaweyn ayaa la reebay oo waliba laga badiyay halka kuwa kalena ay caawo la rajeynayeen qaar kood barayso ay wada galaan halka kuwa kalena ay badin doonaan kuwana markaasi laga badin doono kuwa xalay dhacay aan eegno iyo sida loo kala badiyay waxa ugu horeeyay kooxda kubada cagta lagu magacaabo ee Young Boys oo xalay laba iyo hal ku dhufatay kooxda kubada cagta United ka ciyaaryahankii dhawaan Juventus ay kala soo wareegeen United ka Cristiano Ronaldo ayaa waqti dambe la bedelay taasi oo sabab u noqotay in Young Boys ay kaga faa'iideysteen hal gool markaasi ay ka dhaliso isla sidaas oo kale kooxaha kale ciyaar waxa kamid kooxda kubada cagta ee Sevilla iyo Red Bull oo iyagana wada galay Brejo hal iyo hal kooxda Barcelona ayaa iyadana xalay gurigeeda lagu garaacay oo 3-0 waxa kaga badisay kooxda kubada cagta ee Bayern Munich isla sidaas oo kale waxa jiray kooxo kale oo wada ciyaaray Chelsea waxay la ciyaartay kooxda kubada cagta ee Zenit hal iyo Ever oo waliba guur dirqi ay kaga gaartay waqti dambe oo ciyaarta gabagabay ah kooxaha kale ciyaar waxa kamid ah Dynamo oo iyadana Brejo la gashay kooxda kubada cagta ee Benfica Lyon waxay la ciyaartay kooxda kubada cagta ee Wolfsburg oo ciyaartada iyagana ay ku soo laatay Brejo Ever iyo Ever Juventusna xalay waxay garaacday kooxda kubada cagta ee lagu magacaabo Malmo oo kamid ah kooxaha inta badan ka ciyaara horyaalada kala duwan ee qaarada Yurub gaar ahaan
horyaalkan facaweyn iyo UEFA Champions League marka la isugu yimaado ay ka mid tahay kooxaha intooda badan awooddooda aanan muuqanin. Isla sidaasi oo kale waxaa wada ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Villarreal oo iyadana Brejo la dhaafiyay kooxda Atlanta. Caawana waxaa ciyaari doona kooxo waaweyn qaarkood ayaa ciyaaray natiijooyin rasmi ah oo ilaa hadda ka soo baxayna ma jiro. Waxaa sidaasi oo kale ee saacadda marka ay tahay 4 saac soo wada geli doona ee kooxaha kala Real Madrid iyo Atletico Madrid oo la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta FC Porto. Waxaa sidaasi oo kale xiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyadana la ciyaari doonta kooxda Paris Saint-Germain. Aan la filayn saddexda weeraryahan ee Mbappe iyo sidoo kale Neymar iyo Messi la wada ciyaarsiiyo, halka sawirar kale ay sheegayaan in midkood la nasiin doono. Waxaa kale wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo caawa Anfield kula ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo AC Milan oo iyadana ka socota dhanka iyo Serie A. Waxaa sidaas oo kale ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo markaas la ciyaari doonta Inter Milan, waxaa lagu ciyaarayaa guriga kooxda kubadda cagta ee Inter. Waxaa sidaas oo kale islaga 4 saac soo geli doona kooxda City oo wajihi doonta RB Leipzig oo ka mid ah kooxaha inta badan sida weyn looga cabsado. Ciyaaraha ama weeraryahanada oo ciyaarana qaarkood ayay yihiin kuwa halis gelin kara kooxda City haddii difaacda markaasi aysan iska adkeyn kooxda City. Waxaa kaloo wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Sporting ee Lisbon iyo kooxda Ajax oo gabi ahaanba ciyaarahood ay soo wada geli doonaan 4 saac oo wadbuur ah. Gabi ahaanteenna daqiiqado ayaa inooga harsan, ciyaarahaas ayaana markaasi wada fariisan doona. Gudaan intaas ay dhacaan ku arkay wararkii dunida anigoo ku waxaa soo saaray halkan idin kala socodsiinay kamerada RK ayaa ka qaabeynaya inta aynu ku kulmi doono wararkii saaxiibana isma dhaafno.